بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايد السلام دمام ولا ليه قالي قيمها بدن ميل والبا ادون كدع الذي سكجوكتان اي وقت والبا ايدي تو حان رجينا انا فرحتي عافمات قبطان الهي دي سيادي انت حنوسنيس الهي عافي انت عافمات قبطان لا سياديو اصحابتي قالي سو دواده وحاي نو ودا ما شاء الله جيكن كيري او سميسنيس قروح بدن او فضت مركي ان سميسنيس سيدان يو نوغو سو بخي واخ والبا يا كوني كرتا ما شاء الله انا عايش يا وديار سنه ان عايش كوري ايدي لا سو وداغي ولا ليه قالي واخ والبا تا سيتي اكوني كرتا ان ما شاء الله سو دواد يا ادليه هي وا مهسنتين سيده قروخ بدن ايغو خيرنتين كومنتيدين قروخ بدن جساكم الله خيرا وحيابا ان كسميسن ان جيكن كيريينا وحيابا هلكان انوغو ديارسن ان شاء الله جيكن كان قياستا استعمالاي وا نسكيلي ربع عمل فريج كان كسو بخيي هدايدي هوريتو برفكو كسو دعاي لكن وحارو ان مقارك كفيقو ان سو دقو مقارك هدان ان كفيقو هدان ديب سو دقو هلكان وحا ايا لو حبو بصل اي سنجبيل تون لو حبيان وا وين اهي سبايسيد يا استعمال عالي لهاي اوردن بلين يوغت وحكا لتو ايقا سن رقي ان اسبيس كا استمعالا يا مانتو اجيدان واروكي جيكين ان فيش مسالة ان ما شاء الله ولاشين روكي وحيسا ميسا ان حواشي هذا ان نعيدو ذاك الدوان ان واجيدان ما شاء الله سيفوضا ينوغو سميسا جيكين كي يو فيش كي ان هالحواجي ايكا ديكتا ما شاء الله ان ساسو حاكوغو دقالو باي دقاليه او هالحبالي سوق قدن ايسا ما شاء الله ان ولاشي وحيلي ذا هجانل جانل كي ذا سوق بوقضا وحال كوقونا روكي بيبي جانل ان شاء الله ان اصحابتي دقالي لينكي كانو حايدي سوق ديكي دون انا ان شاء الله ماشي هوسو ان شاء الله سو بوقدا ولا شيء وحنا كهليسان ان شاء الله وحياه بدن وحي كنتا علاوه قروح بدن ان وحي كنتا ان وحي سميسا اسبيتيو ان شاء الله وحي كو سمينيسا ديليفري غريغا اديغو جوي لو كينيا ان شاء الله ان وحنا كهلي كرتا دوكامنكا اسلي ان شاء الله ايدنا لمبركيد وايدي سو قرايا سو بوقدا ولا شيء كان صوت البذا جيكين كمقار كان كسو فيقي لو جران صوت دقيقة الإيبيان كسو دقيقة حتى وحالة دقايا حواجي دي إن وحان كسو دري إن صويا صوص وحان كدر وحير هرودة وحان كدر عصبو سنجبيشي إيطان تيسكوشي دنيدي أيان كسو در صدي إن كبسر علين كسر علين غوني وشيدن او تون لهنا وان كوسو داري ان وها كليتو كو داري سبيس كان وحيران كو درايا او جيكين كا ان جيكين ايفيشي اسكو يا هاي لود حبي استعمالي كرتا ان وها كليتو اي قسن رقي رقي كو درايا ما شاء الله دنانك لفت دنو كا غلايا كو داي ما شاء الله ان marka jikiga sidaan aan u qaso waa dhigi doona insha Allah oo si fiican isku dhex geliyo waan dhigaaya insha Allah gacantaan ku qasaaya waan dhiganaaya kidibne waxaan qaso doona plain yogurtki insha Allah isla arki doona waxyaabaha aan qasanaayo sida quruxda badan aan u sameysanay insha Allah walaalayga qaaliga waxaan dilay mar labaad soo dhawaada oo mahadsantihiin dhamaantii sida ay u xirantihiin commentiyadeen quruxda badan jisaakum Allah qeyran hadii channel ko subscribe ku weyn waxaan ka codsanaynaa subscribe ka noo saartid kambaleelka on ka dhigatid saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyowyaasheena insha Allah en chicken kisida sa uso qasay walaalahayga qaaliga ah en markii si fiican uso wada qaso oo dhanaanka si fiican u wada gaaro en teeda kal maqaarkii malahan asay dhan maqaarku waa ka fiiqay ma sha Allah dhanaan qatar ku noqonaya waan dhigana insha Allah chicken ki walaalahayga qaaliga ah en markaa chicken ka dhigto waxaan qasi doonaa insha Allah plain yogurt ki jikinka dhiganaya insha Allah waxaan qasanaya plain yogurt ka en asxaabteeda qaaliga ah jikinka en qasama ahan ina fridge kelisit daboolan saaraya meesha soo dhiganaya insha Allah en kidibne marka waxyaabaha dhan aan diyaarsadaha dhoyan kor uga darso doona jikinka biin ilaahi alkariim waxaan soo qaadanaya en baaquli kale oo eber eh waxaan ku darsanaya plain yogurt ka en waxa igu jira hadda hal bakeri camal ay igu jiro bakeri kale ta hore oo ka isticmaalay en aagada weyn ee 500 oo ah milliliter en asxaabtida qaaliga ah و
waxaa ku jirta laba bakeeri bilan yogurtkaas cafwan waxaan ku darsaday shiishiid waxaan ku daray paprika waxaan ku daray dhanaanta shiidan waxaan ku daray xawaaji dhuub buurbuur shiidan waxaan ku daray chicken masalihi waxaan ku daray wax yar cusbo ah waa isku qasay yogurtkii waa dhigtay chickenka yogurtkaasna kor ayaa looga dari doonaa insha allah hadda waxaan jarjaranayaa basashii waxaan jarjaranaa insha allah basashii yaayadan waa soo shiidi doonaa insha allah haddii aa rabti gaduud saa'id ah shiishiidka laba xabo waa ka dhigi kartaa laakiin ani hal xabo bisaan kusoo darsaday basashii aan soo jarjaray labadii xabo basasha aheeday maasha allah hadda waxaan daara doonaa insha allah kuukarkii dabka waxaan soo saartay baanki waxaan kusoo shubtay saliid waxaan kusoo daray labadii xabo basal waaweynka aheeday aan soo jarjaray insha allah waxaan ku darayaa toonti isinjibiilkii aan isku soo hoolay daboolkan saaraya waxaan rabaa inay si fiican ay isugu soo shiilmaan maasha allah caraf qatar ahna ay isku noqdaan markay isku soo shiilmaan ayaan ku dari doonaa waxyaabaha kaleeto insha allah ayaan kor uga dari doonaa insha allah walaalayga maasha allah basashii way soo shiilmatay maasha allah hadda waxaan kor uga dari doonaa insha allah yaanyadii aan soo shiiday yaanyada daboolka saara insha allah yaanyada markay soo shiilmato ayaan usoo laabanaynaa walaalahayga qaaliga ah yaanyada waa soo shiilmatay maasha allah ma ujeedaan hadda waxaan ku dari doonaa insha allah jikinkii spaysidiisii ay ku qasnaayeen ee diyaarka ahay ayaan ku daraa insha allah jikinka fridge ma gelinin banaanka luu yaalay intii alaabta kale aan ka diyaarsanayay spaysidiisa maasha allah wuu leeyahay waxaa kaleeto aan ku darayaa balen yogurtkii iyo khudaartii isku diyaarsaneed ayaan ku daraa insha allah kadibna waxaa ku dari doonaa insha allah biyo iyo hal xabo maraq digaag khudaartiisa kaleetii dhadhanaankiisa u dhammaystiran yihiin laguma dari doono insha allah wax kaleeto oo dhanaan ah chickenka sidiisa aan ku qasaya insha allah marka wax yar aan qaso waxaan ku darayaa yogurtkii asagana diyaarka ii ahaa macalaa shiishiidkiisii spaysidiisii dhan ay u dhammaystirnaayeen maasha allah meeshan waxaan kusoo dari doonaa insha allah hal xabo oo maraq digaag ah kadibna waxaan ku daraa insha allah biyo daboolkiisa la saaraya markii ay si fiican usoo bislaataan ku dhaha alaabta dhan maasha allah dhiindhiin ay iskusoo noqoto ayaan usoo laaban doonaa insha allah waa maraq yar oo fudud maasha allah wax walba aa ku cuni kartid bariis cad aa ku cuni kartaa waxaa ku cuni kartaa jabaati waxaa ku cuni kartaa rooti maasha allah halkaas xabo maraq digaag ayaan kusoo darayaa insha allah waxaa ii yaala biyo kuleel biyahaasa saddex bakeeri kusoo daraa daboolkiisa u dheereynayaa wax yar cusbo ayaan kusoo daraa insha allah cusbo yariis waana badneyn markii biyaha uu dhammaystaa door waadhu dhanaan uu noqonaa ma ogtahay marka biyaha aa ku dartay laakiin dhanaankiisa lama kontrooli karo wax yariis cusbo laakiin wax yar aan kusoo daraayaa waxaan dareemaya inay cusbada ka yar tahay insha allah daboolkiisa usoo dheereynayaa markii uu biyaha soo dhammaysto ayaan usoo laaban doonaa insha allah maasha allah waxaan ku dhehe waa soo dhammaystay biyihii oo ujeedaan maasha allah waxaan soo jarjaray beberoniyaal saddex nuuc waxaan soo jarjaray basal gaduud iyo kabsar caleen aan rabo inaan kor uga daro oo kor aa uga qurxiyo maasha allah waa ujeedaan maraqii waan kasoo damiyey dabka dhagaxa inta uu qaboobayaa waqti marka waa iska daminayaa kabsar caleentii ayaan ku darayaa insha allah kabsar caleentii ayaan kor uga soo daray iyo berberooniyaashii saddexda nooc ahaa basal gaduudii aan kor uga soo daray insha allah halkan waxaan soo dhiganayaa hiidban maasha allah hiidbanka wuxuu ka kontroolayaa mutuleelka inuuna kuleelkii weelka kaa gaarin asxaabteyda qaaliga haddii aa u baahan tahay hiidban waxaa ka heli kartaa aniga la iga heli kartaa insha allah haddii aa u baahan tahay commentiga iigu soo reeb kasoo dalbo insha allah lambarkeygan kuusoo qorayaa lambarkeygan waxaa ka heli kartaa descriptionka ayuu ku qoran yahay insha allah meesha oo descriptionka ayaad ka helaysaa wax walbo maacuunta macmacaanada halkaas ayaa kasoo dalban kartaa scrabka wax walbeetay insha allah waa ujeedaan maasha allah jikinkerigeeni sidan quruxda badan oo inoogu soo baxay maasha allah ceeshkin waa soo dubay kaa layska arag maasha allah waa casho yar oo fudud maasha allah aada u macaan wax walba aa ku cuni kartaa
waana maraq yar oo fudud kaala iskaarag ah. Inta haysata ilaaha u siyaadi, inta aan haysan ilaaha irsaaqad waasica ha siiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waan mahadsantiin adinkana sida qurux badan iigu xiran tihiin. Anaa idinka wakiil ah qeybta oo test garaynta. Masha Allah walaalahayga qaaliga aada u mahadsantiin dhammaantiinba, jasaakum allahu khayran. Xoogaa iska mashquulay, waan jeclaa inaan maalin walbeto aan video soo geliyo, laakiin waa iska mashquulay alxamdulilah. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga dhammaantiin, mise igu xiran tihiin. Jasaakum allahu khayran. Haddii video aad ka hesho, waxaan kaa codsanaa inaad